madasha dhuux maal oo ah madal caalami ah oo isla markaana sameyn doonto aqoon iswadaarsi kala duwan ayaa waxaa lagu dafuray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay furitaanka xafladda dhuux maal mas'uuliyiin kala duwan aqoonyahanno wax garad waxaanu ugu horeyntii goobta ka hadlay agaasimaha guud ee madasha dhuux maal Cabdimajiid Maxamed Cali asagoo faahfaahin ka bixiyay ajendihii loo aasaasay madasha dhuux maal dhalinyaro siyaasiin haween wax garad waana madadaasi mayba dhisi doontee garaadka iyo nabeebuwa maskaxda ummadda Soomaaliyeed taasoo mayba ku shaqeyn doontee madada tanga mayba qowdo doontee dood cilmiyeedi qowdo doontee dood cilmiyeedadaasi oo waxyaabo badan iyo ku hadala doon mowduuc kasta muhiim ah qof kasta muhiim ah hay mowduucdaasi intii isku hadal yameebuwa sheena doonta waana dadka bulshada hor fadhiisi doonta saasoo kale ma qowdo doonta madada tan ah kulamo wacyigelin ah qowdo doonta iyadoo dhalinyarada waxyaabo badan may wada ku wacyigeli doona sida qabyaaladda iyo inay may waa qabiilka oo qabyaaladeen iyo sida oo may waa social media ha sida qaldu maan isticmaalan waxyaabo badan oo may waa muhiim in hay bulshada iyo ku wacyigeli doonta madada tan ah saasoo kale ma qowdo doonta muhaadirooyin la ka dhisi doona akhlaaqda iyo fikirka bulshada tiidan iyo qowdo doonta madada saasoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan ma baan ka bashaarayaa sawaan qowdo doonta intii baahida qoraal ama maqaal iyo qoreen aanu soo bulshada faa'iideyn la waan ku faa'iideysan doonaa intii baahida iyaga anka baaqas waan sheegas waan ka bashaarayaa waxaa sidoo kale goobta khudbadooyin kala duwan ka jeediyay dhamaan amarta sharafta ka soo qayb gashay munaasabadaas iyaga oo dhiirigelinayay in ay dhuux maal ay sii jiddo isla markaana ay xoog saarto waxqabad muuqda sidii deegaanada Koonfur Galbeed ugu muuqan lahayd madalmay koreen walkasta oo la soo biir meemba hanta bandhig salaahan deegaanadan dadka taalantiga leh aan ka farbadin laakiin maxay sidaan goobii wax ka bandhigan saas oo kala ma jiray dad arabadan wadankan wal ku beddel fati ama wal badan hormar ah kor dhiibadi in walaajo ka cabursiin oo la ka hay aan la hayna meel sax ah la ka bandhig kor tusaale ahaan si la ku dhawaaji agaasimaa ku dhawaaji in social media la isticmaalo meeshaan sababtu shanti ma waha lan ka bin aadanka loor ma ah dhiba araga marka dan burqode madashana waa mid koowaad ee labadaas masuulto gelinayso hadii madal waayo macnaheedu waxay noqonaysaa in ay dadku ay isu iman karaan hadii dadku isu iman waayaan waxa ka dhalanaya cadaw iyo been iyo in la iska sheekeyo liiraha saasay ahayd marka waxa la yiraahdaa war ninka hela tala helo waxa kaloo la yiraahdaa isku imaanshada mar walbaba khayr waay marka madasha asalkeeda khayr ay ka samaysan tii dadka reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliya oo dhan ku faa'iideystay alla ka weela waxyaabaha oo kaleedo jaalanje dib asyun kor kooyow kulli masiin sheego dadkii oo horreeyay ba ka bilaabeen jaalanjeeda jara oo ku horreeyay aqoonyahan deeqo uslahay meel raayis aqabado jara sheegay ida lanka hadii uu soo hoolbaha bilaabo dhibban la kulmay taasna kulli markii oo isiin walaanha aasaaseeno in fadheedaseen in dhibna la kulmo doontan dheefna ku rajaytan lamaadaba has barbardhigteen markaasa la hadhagaagay muti dareem korna ereyga usuba isfasiray mumbaahan fasir macnaha usku sameeyay in usuba is sheegay dhul maala leeri in kulli as iyo fikir isameeyo ilaahay maskaxdaana ka beeri dhalinyaro walbaradaas meel yaraay noodiki oo fikir la kooyo kara walka sameeyo kara ma ilaahay inuu ku tuugay inana qana dhalinyaradii oo meel yaraay juhdigi iyo dadaalkii iyo meel yaraay maskaxdii oo gelin iyo kasii wadan meesii qaasigii kan antan ka mahadnagay madgun hun duraanay hoolaan kala isku ku jarni lagana in fikiraay
أو أنا كفكر رأي ما إلى رأيين سيدي بلشدهم أما إلى حد يجر جهدهم إد ذلك ميلا يكبي هيان وسأل ميلا نسك شيئا فداي فكر شوية والأوراح دي وود دام يوم كقاعدة فدي وأنا سمعي ما ظلم بالمال وأنا ينقد دانت ما ذلي أو فكر كي دل يراد مس بلشدي يكجرا يقاعدة دانا لانك لمباح أنا استوصل لانك أدي دانا إن إلى آخر سي عبد المجيد هداي مدوسة مدلوس إني كشيكي مس ولي قبض دانت إسوفت لان أساسية ميكم بتايتين inu subaxyaala fara badan iyo wax ka jeedi doonaan iyo erey muhaadara amal ha jeediyana in siyaasiinta iyo arimaha buuxa ee siyaasada ee dhalinyarada inta badan baahna daneeyas iyo qofasheenana qofkaasi tiis meel eray inuu ku diskaas garay madasha dhuuximaal ayaa hal ku dhigeedii waxa uu aha aragti mideysan waa markii ugu horeysay oo madal noocan oo kala lagu furo magaalada baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku ah taas oo ay sameyn doonto aqoon iswadaarsi kala duwan xasan ali daawud xasan shalare tv ga caalamiga star tv magaalada baydhabo